maamulaha dugsiga sare ee maxamuud axmed cali cali axmed balayax oo la hadlayay telefishanka caalamiga star ayaa shaaca ka qaaday in dugsigiisu gubay buugaag dhowaan la soo gaarsiiyey waxaana buuggaasi oo uu qoray khadar cabdi cabdilaahi lagu magacaabaa guraac kumaanu degdegin waanu daraasaynay waxaanu u aragnay buuggaasi inaanu anfacayn ardayda akhlaaqdoodana uu ku yahay mid taban waxyaabaa laga dhexlayaana ay yihiin wax taban dabeetana buugaagtii waxaanu ihi maxaynu ka yeelaa macalimiintu midhano waanu ka soo reebno waxaanu bal aan aada usii axadno kuwii kalena waanu gubnay ilaa annagaa lahayne mar haddii laibrariga la siiyey waxay anfacayn waa laga saaraa waxbaa la qoray maaha macnaheedu dadka wax qora waxaan ka codsanayaa dadkooda wax faa'iido u leh inay horta u qoraan qodobka labaadan ka codsanaya wax weeye qofku inuu gacmo badan iyo talooyin badan helo markuu wax qorayo mid ka mid a macalimiinta dugsigaasi dhigta oo magiciisa la yidhaaho xamse ismaaciil xuseen waxa uu isna si qoto dheer u sharxay sababta keentay in buuggaasi la gubo waxaan ka mid ahay macalimiinta akhriday barbilow ilaa bidhamaad weliba waxaan ku qaatay inaan aad u akhriyo wakhtiyo fara badan oo layga warsugayey buuggan haddaba guraac magiciisa abeenu ka bilaabiye magaca iyo waxa ku qoran isuma dhowaa xataa lama malaysan karo inuu waxaa uga jeeday maxaa ku qoran buugga waxaa ku qoran deelqaaf qalimeed oo aan loo qorin si asluubka iyo anshaxa qoraaga iyo qoraalkaba u wanaagsan wuxuu ka hor imanayaa sharafta bini aadamka wuxuu ka hor imanayaa sharafta dalka oo weliba uu aada u carabaabaayo sharafta dugsiyada dowladda oo runtii aada ugu tuntay oo aanan halkan ka sheegi karin tusaale waxaan kugu soo qaadan karaa saan u caddeeyo markuu safeynayo iskuulka faarax omar waa iskuul weyn oo sekendariya oo u dhow wasaaradda waxbarashada iskuulkaa markuu sheegayo wuxuu baalmaray habkii iskuulka loo dhisay ama uu imika u jiro wuxuu ku sifeynayaa meel da'yarta timaadaa aanay u iman waxbarasho ay u yimaadeen siday jinsiyadahooda ugu kala faa'iidaysan lahaayeen runtii waxaan uu qoray ee uu ku sifeeyey halkan imaka buugga uu dugsigaa ka qoray runtii ma sheegi karo waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah madaxda qaranka siduu u galay markuu ka sheekeynayo nin ugu magac diray wasiir daahir colaad runtii in nin wasiira oo haybad iyo sharaf leh sidaa wax looga qora may ahayn markuu ka hadlayo macalimiinta macalinka qaranka iyo siduu deelqaafka uga galay ayaad aada ula yaabsaa intaaba waxaa ka daran anshaxa iyo dhaqanka oo uu baalmaray wasaaradda waxbarashada somalilan ayaa cadho xooggan ka muujisay in buuggani la gubo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada somalilan cabdi cali jaamac oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi iskuulkaasi isaga laftiisu go'aanka uu iska qaatay uu keligii qaatay waxaanu arkaa inay khalad tahay waxa weeyaan waddan baynu nahay buugga hadday wax khaldan ku arkeen waa inay usoo gudbiyaan hay-adaha ay khusayso dabeedna waa in go'aanku uu noqdo haddii la gubayiyo haddaan la gubaynba iyo haddii la daynayaba waa inuu noqdo go'aan dowladeed weeyaan marka kuwa buugga gubay laftoodu waxa weeye sharcigii gacantay ku qaateen marka saas dee waddan lagu noqon maayo buugaagta iyo qoriddoodu waa midi laba af leh horta waa midoo waxa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo waa la doonayaa oo qoristii la dhiirigeliyo waayo innaga dhaqankeenna kuma jirtay wax la qoro waxaynu nahay dad hadla un baynu nahay seenis wada ognahay marka qoraalkii in la dhiirigeliyo waa la doonayaa waana runtii tallaabo muujinaysaa in waa cusub inoo baryey oo maxaanku idhahdaa aynu dhinacii saxdaa u socono dhinaca kalena waa midii labaaflesaan idhio waxaynu u baahan nahay waxa soo kordhaaya oo iman doona waxyaalo fara badan oo de inagu aynaana qoon laakiin dadkii inaga horreeyay wax qori jiray markii daabacaaddu adkayd waxbaa la qori jiray dad baa wax qori jiray wadamaa wax qori jiray aqoon-yahanna wax qori jiray baa jira xataa markay daabacaaddu adkayd marka kuwaasi hore waxay nooga horreeyeen baa jira jab ay soo mareen baa jira innagana jabkiiba ku daynoo bilaabmayaayo dee waxa weeye in buugaagtii wixii ku qoraa nuxurkii ku qoraa in la maxaanku dhahaa u noqdo dee wax la aqbali karo geesta kale qoraaga buuggani la gubay geesta kale qoraaga buuggani la gubay khadar cabdi cabdilaahi oo telefishanka caalamiga star wax ka weydiiyey sida uu u arko buuggiisani la gubay waxa uu ku dooday buuggeygu anshaxa kama baxsana buugga gurac anshaxa kama baxsana ee anshaxa
ayuu toosinayaa wuxuu sawirayaa anshax ma badan oo jirta oo bulshada ka dhex jirta oo dalka ka dhex jirta oo umada ka dhex jirta buu sawirayaa oo sheegayaa wuxuu u qoranayaa buugu wacyigelin buu u qoran yahay wuxuu sheegayaa calaashano tilmaamaya waxyaa foolxumada noocaas aanu sameeyna cid ka saaba sameeyso cid intaba noqoto ee oo dhalinyaro iyo cid walba ha yeelatee ay inay jirto ay madde ku dhex jirto iyo calaashan ayuu tilmaamaya aan gubista bugaagtu horta wax lagu cusub maaha calaashan dunida ku cusub maaha marar horo badan baa bugaag la gubay oo kutub caadi xitaa diiniya la gubay oo afkaar dadkii loo gubay tan laakiin markay xaggeena noqoto iyo dhul soomaaliyeed ama soomaaliland ay noqoto daawaarri nagu u guba weeyaan waana runtii aad foolxun weeyaan buugga in la gubo oo buug lagu tabcay oo waqti badan ku baxay oo muddo la qorayay in la gubaa waa arrin aad iyo aad u foolxun oo yaqyaqsi la weeyaan siyaabo badan oo kale ayaa buugga haddii la diido ama laga hor yimaado aan la rabin ee looga jawaabi karayaa laakiin gubista buugga la gubay runtii aad bay i taabatay waan aad foolxun weeyaan runtii waan wanaagsanayn weeyaan waa laga wanaagsanaa waddooyin kalo badan baa u furnaa marka gubista buugga runtii waxay arrin aad u foolxun bay xakamad lala tegsadana waaba waajibo maxaa dhahdaye waaba imanaysa laakiin waxa weeyaan horta ku degdegmayni waxaan doonayaa inaan waqti siido oo dabana aad uga fikiro oo maxay ahayd intaan cudaar samayn karayno weliba intaan cudaar samayn karayno inaan samayno laakiin qasab in laga jawaabo waa waajib. Batri Kosar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.